السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمة يقدر أنتم بدنو ملك استوعد أفاد بده يدعي لدبت كتبتان السبح ونكسن قلب ونكسن يهب ونكسن وقت كسته أو أي إذن تهايبا ونكسن كسر دوادة وبحنا دي أدن بيهي أما بيدادي مركز تيقور كسته إيو لبحل كستبا قرنو غبرتين وحان إذن ودا كالبي تالية موسبيه عندي أي كعطة باي علماء إسلي أرقى حسادة ملاشيات كهلمك عطاحي سومالي لان إساقو أو شاقي إن دين عودة لوغا صوداعي فرنتي مرحدي أدركتو موسي أو علماء معين بداي فرنتي حالدو مسهلانا حالكي أحمد أي مرسا موقالي وربحين أياني نكوضا حالكا دين عكلانا آن دين ودو إسلا الشعب كسو تيدا إسلا ماد إسلام ملاشيات كه مامل كارج حسد لمجع بعي سومالي لان أي يجون كل واقع إن أيسن كلامار من هرتي أيسن كمار من هرتي وليقول كدي مركي حالتي أحمد أي سوف وصارتي ولي بعدين عدق علىها تكدي بربر أي كحرنتي سوقي وينا أي وتشعلنا وحرمي تلو إيدنا محاسبوي مقال عجيبة أي ردك وضع. halka warbixintaana u dambeysana ay ku saabsan tahay sarkaal ka mid ah isla saraakiisha milishiyada Soomaaliland kaas oo ku soo dhaawacmay dagaaladii ama dagaalkii 22kii August ayaa isaguna waxa uu dhaawaciisa uu ku qurmay dhaqtar ku yaala magaalada Burco bal isagana warbixintiisana waa idina wadaagi doonaa hadaba intaanu gudagelin sidii caadadeena ahayd fadlan hadaan ugu cusubtay subscribe soo dhe lana sii wadaag saaxiibo farbadan oo wanaagsan sideedin ko kala hore hadii aanu la joogtayna waan idin ka mahadcelinayaa like to markasta waxaanu taa dhiirigelin meelo fog fog ee safar badan oo gaarsiinaysa wixii taray tusaalana commentiga hoose ayaad nagu soo wadaa kartaan soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo ugu dambeyn kaliya taliye Muuse Biixi waxa uu maciin biday culimadii kadib markii xaaladu ay jig ku noqotay ama ay ku xumaatay bal marka koowaad muuqaalkiisa aan wada daawan war dalka Soomaaliland waa isku filan yahay xagga culimada xag ciidan xag siyaasadeed xag qowiyahan xag baa cusub isku filan yahay oo yiri kalmadaasi waa kalmad meesha ku habboonayd inta kale way garftabayaan oo way daafacayaan qaranka culimadu hoosta ka duceeyaan culimada kale faragelinaysa wari u bay jawaabine taana hal weelayo culimadu qaybtooda dalka ka qaataan marka culimada kale soo faragelinaysa taana intaasan ka yiri waxa kale inuu weeraraynaa oo sheekh makaa ku dheeraaday runtii Muuse waxa uu sheegay in dhanka looga soo dhacay ay ugu weyn tahay dhanka culimada hase ahaatee culimadii ayuu sii kala qaaday waxa uu sheegay ama waxa uu yiri in culimada yaryari ay shaqeynayaan oo ay hawlahooda wataan halka culimadii waaweynna ay hawl gabeen shaqadoodiina ay aad iyo aad ugu gaabiyaan hase ahaatee waxa uu faray in culimada waaweyn ay u jawaabaan cadowga ku soo duulay isla milishiyaadka Soomaaliland kaas oo dhinac kasta kaga soo duulay haddii ay tahay culimo haddii ay tahay aqoonyahan haddii ay tahay ciidan dhinac kasta ayaa laga soo duulay hase ahaatee waxa uu si gooniya uu u faray in culimadu ay u jawaabaan culimada kale ee uu ku sheegay inay cadowga Soomaaliland ay yihiin runtii Muuse mar haddii uu maanta uu maciin biday culimadii uu soo hoos fadhiistay iyagii uu barayayo runtii xaaladdu xaqiiq xaalad sahlan maaha halkii Uxmed ayay marasaa aynu ka gudubna hadaba u soo laabanno isla shacabka argagixisada milishiyaadka la magacbaxay Soomaaliland bal iyagana fariintooda aynu daawan runtii maanta sidee u sii socoto madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland hal la geeyo soomaaliyeen fahmin meel dheer hal la gaarsiiyo waxaan fariintan u diray adeerkay Muuse Biixi Cabdi adeera Muuse rag cadaalad waay sida cawsha kale yaac fariintaasna adeeraday maanta kugu socotaa adeer gacaliye anagu bilaa harti ma noolaanano nimankii Siciid hartiyeed naga eriday iyo Maxamuud hartiyeed naga eriday ama nimankii hartida hayad naga eriday adeer macaan la'aantood magaalka dhadhan ma laha soomaal fahmin adeer jidadkan aad xidhatay eed wada jidgooyada ku xidhaad wada bahalkii ciisbaarooyinka dhigatayna adeer gacaliye naga qaar runtii waxay sheegeen in aysan kala maarmin iyaga iyo harti ama daaro
weliba waxa ay si toos ah moose ugu sheegeen in wadada uu furo. Hadaba maxay tahay arrintan? Maxay ka dambeysay kadib markii xaaladdu ay sii xumaatay, weliba xaaladda ganacsiga dekadii berbera ahayd oo xidhantay suuqii weynaa ee Wajaale oo isaguna albaabadu ay isgaracayaan? Kadib markii beelweynta harti ay dhammaantood ganacsiyadoodii ay ka joojiyeen, welibana ay kala baxeen. Runtii waxaa la ogaaday ganacsiga ugu badan ee maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh, inay harti ama daarood ay kala soo degi jireen, welibana iyaga ay ka ganacsan jireen ama dhaqaalaha u badan ay iyaga ay lahaan jireen. Hase ahaatee, kadib dagaaladii ka dhacay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo xasuuq fara badan oo ay geysteen maleeshiyaadku, ugu dambeen dhammaan hantidoodii ayay kala baxeen. Waa kuwa maanta meel walba albaabadu iyo bakhaaraduba ay sida u haawarayaan, welibana ay isgaraacayaan. Runtii haddii ay tahay berbera dhaqdhaqaaqa ugu badan iyaga ayaa lahaa, haddii ay tahay suuqa Wajaale iyaga ayaa ganacsiga ugu badan keeni jiray, ugu dambeen waxoodii hantidoodii way kala baxeen, waxay gashadeen magaalooyin kale iyo maamul goboleedda kale. Haddayna usoo gudubno warbixinteena u dambeysa, waxa uu ku saabsan yahay waa sarkaal ka mid ah saraakiishii ku soo dhaawacmay dagaalkii 25-kii Oogost ee ka dhacay Goojcade. Hase ahaatee, hadda dhaawaciisii waxa uu ku qudhmayaa magaalada Burco. Sarkaalka aan idin sheegayo waa ka halkan sawirkiisa idinka muuqda. Hadeerto, waxa uu ku sugan yahay xaalad aad iyo aad u xun, weliba xaaladtii u liidatay ayuu ku jiraa. Waxa uuna dhex fadhiyaa dhakhtar ka mid ah dhakhtarada gudaha magaalada Burco. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda daryeel caafimaad ma uusan helin. Askarigani ama ninkani waxa uu tusaale u yahay bal ka waran ninkii ciidanka ka mid ahaa ee isla iyaga ahaa ayaa sidaa u silcayee, bal kuwii maxaabiista ay soo qabteen maxaad u maleynaysaa sida ay ula dhaqmayaan? Horaa waxaa loo yiri ninka aad kabaha ka tolanayso kabihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddaadna la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, dhan si wadag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanaytana ka kulmi doono, fi amaanillah.